kulankan ayaa ahaa mid bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayay taasoo ah in ay badiyaan qorista iyo akhrinta afkeena Soomaaliga taasoo ay u sababeen in hadii qofku badiyo akhrinta buugaagta iyo sheekooyinka uu ka faa'iideeyo waxyaabo badan oo garaad ah madashan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo haatan ku dhawaaqday dalad la magac baxday Grad Door Foundation oo ka shaqeyn doonta horumarinta akhrinta iyo qorista afkeena Soomaaliga waxa ka soo qayb galay ururada akhristayaasha gobolka Banaadir kuwa ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale agaasimaha Grad Door Foundation Maxamed Sharif Maxamed ayaa ugu horeyntii bulshada ugu warbixiyay waxyaabaha uu qaban doono ururkan Grad Door Foundation oo ay haatan dafreen qof aan wax akhrin waa qof ku jira qol mugdi ah ma dareemi kartid Soomaa adduunyada intaan leeg dal waliba wuxuu horumarkiisu leeg yahay inta uu leeg yahay heerka dadkiisu ay wax akhriyaan ka Soomaali ahaan markii waxaa jirto cilmi baaris ama research ay sameeyaan ururka qoraayaasha Soomaaliyeed ama golaha qoraayaasha Soomaaliyeed maskaxshiil taasoo ah qofka tusaale ahaan qofka markii research laga sameynayo qofaa kaa diidaayo qofna uu kaa yeelaa waxaa laga sameeyey 102 qof waxaa la soo ogaaday qofka ugu badan ugu wax akhriska badan uguna fiican wax akhris markii la yiraahdo inuu bishii 2 buug soo iibsado waa 2 buug bishii waxaan dareemi kartaa bishii waxaa la qaban karaa wax ka badan 2 buug haddii si saxda loo dadaalo buuggii 300 page waxaa lagu dhamayn karaa 9 beri 3 beri waxaa dhamaynaysa 100 page 3 beri 100 page 3 berina 100 page soo ma waqtiga hadda saddexda u qiimeeso waxa kale ka mid ah faa'iidooyinka akhriska qoraalka marka anaga aan ka hadleyno muxuu faa'iideyno leeyahay maalay seminar uu bixinayay qoraacan Sudanirus hadda waxa aad garanaysaan waxyaabaha aan ka soo faa'iido waxa ka mid ah qofka wax akhriska badan wax ku badbaadaa qaraaxyada akhrinta iyo qorista ayaa door muhiim ah waxa ay ka qaadataa kobaca aqoonta uu leeyahay qofka bini'aadamka ah Injineer Cumar waa xogeyaha guud ee naadiga akhristayaasha gobolka Banaadir waxa uu ka sheekeynayaa kaalinta muhiimka ah ee akhrinta iyo qoristaba u leedahay bulshada muhiimada ay noo keenayso inaan madal badan oo akhriska iyo qoraalka furno waxay ka mid ah haddii intanadan oo nin walba madal ka tirsan yahay qof walba waajibkiisu wuxuu noqonayaa amase madal akhris iyo qoraal qof walba xaafadda uu ka soo baxa laga dareemi doonaa inuu qofkan uu yahay ehel wax akhriska iyo qoraalka sidaasna waxay suurtagelinaysaa inaad adiga haddii xataa bulshada aanan wax badan u qabanin in aan adiga qoyska kugu xeeran mase shanta canug ee hooyay aaba dhaleen inaad ku soo abaabisid ama ay adiga kusoo yigsadaan sidii ay ayagana bulshada kaalin uga geli lahayn marka waa u mahadcelinayaa waan u hambalyeynayaa dhammaan asaasiyaasha agaasimayaasha iyo dadkii maskaxdooda iyo muruqooda u dhalaaliyey inay hal abuuraan madashaan Grad Foundation qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ayaa si wadajir carabka ugu dhuftay inay muhiim tahay in sare loo qaado afka Soomaaliga bulshadana ay ku dhiiradaan akhrinta iyo qorista marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay aad u akhriyaan buugaagta xaqiiqda markii aan sheego anigu sanadii 2018 waxaan akhriyay 7 buug aad aan ugu faraxsan hadda sanadkan intuu dhashayna waxaan akhriyay 3 buug oo ugu horeeyo buug uu qoray Mustafa Sabriye Calankaagu waa hibo sharafu hagoogan ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe waa halaladiino taariikha waddan aada tegin taariikha waddankaa ku xusan iyo markaad waxbadan aad arkaysa akhrisanaysid waxa weeye cilmi kaala shakasanaysaa waxa weeye waxaa dhacaysa inaad ogaatid qarniyaal badan wax soo jiray ama qarniyaal waxyaabo dhacay oo dhibaatooyin ah oo markaas aad buugga akhrisay kadib aad ka digtoonaanaysa in maradaa adigu ku dhacaan ama dalkaaga ku dhacaan dadkaa qabsan markaas waxa weeye waxay fududaynaysaa in uu qofku cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo garaadkiisa maskaxdiisu ay korto qofka inuu wax qoraa isla markaana akhriya waxa ay ka kaabaysaa inuu xog ogaal ka noqdo qisooyinkii soo maray dunidan aynu ku noolnahay Safiya Ismaan Cabdulle Shabelle TV